subax wanaagsan saaxiibayaal meel ka soo joogtaan waa subaxnimo sabti ah taariikhdan ay ku beegantahay 27 Maarch 2022 wararkeena subaxnimada saaxiibayaal saakeena qodobada aad ku daawo doontaan waxa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay kulamadii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho shirka iyo shir madaxweynaha maamul goboleedyada iyo waliba beesha caalamka dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee shirka maanta sabti ah markale xubnaha ay yeelan doonaan xogo ku saabsan wada hadalada madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday farmaajo oo wajahaya cadaadiska ugu weyn ee kaga imaanaya beesha caalamka iyo cunaqabateen markale la filayo in xubnaha Soomaalida la saaro dhamaanba xogo ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa saaxiibayaal cabdiraxmaan cabshakuur warsame ayaa la sheegay inuu ka carooday dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee wada labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland kuwaas oo sheegay in si toos ah markale ay loo shaqeynayaan labada madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa maxay waxa cabdiraxmaan cabshakuur uu u jeedo ee keenay xanaaqa waxa kale oo soo qaadan doona guuxa baarlamaanka oo sii kordhiyay xildhibaano kamid ah baarlamaanka Soomaaliya oo olole xoogan ugu jira muddo kordhin loo sameeyo labada dawladood laba sano muddo kordhin ah ayaa la sheegay in gudoomiye mursal iyo xildhibaano badan ay ka shaqeynayaan haddii shirkan uu guul dareysto qodobadaas iyo kuwa kale ay ku jiraan xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolada dalka meydka xaaskii hore madaxweynihii hore dalka Muqdisho la keenaya aasna qaran loo sameynayo iyo dhammaan sheekooyin ku saabsan ayaa idin soo gudbin doonaa markale saaxiibayaal soo dhawaada ee qodobadaasi kuwa kale ayaana qayb ka noqon doona subscribe inoo dhig gabraalkana taabas ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino subax wanaagsan mar kale maxaa ka soo baxay kulankii xalay ee xalane ka dhacay una dhaxay madaxweynayaasha maamul goboleedyada dood culus ayaana ka dhalatay xalay hotel ku yaala xarunta xalane ee waxa ka furmay shirkii ugu horeeyay ee yeeshaan waa shirkii labaad ee yeeshaan shanta madaxweyne ee maamul goboleed shirkan qabsoomidiisa waxa lahaa beesha caalamka isla markaana suurto gelisay in madaxweynaha galmudug iyo waliba sidoo kale xubnaha kale ay soo yimaadeen laakiin waxa la sheegay in abaabulka ugu weyn ula madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ila ku dhadhow kulanka waxay sheegay in wax go'aana ilaa hadda aan la gaarin oo la isku fahmi waayo dooda ku saabsan xaaladda cakirin ee doorashada iyo sida loogu gudbi karo caqabadaha hortaagan shirka wada tashiga iyo sida ajendaha laga yeelayo saddexda madaxweyne ee taabacsan Villa Soomaaliya u muuqanayo kuba haysta qorshaha madaxweyne Farmaajo u soo dejiyay ee la xiriir shirkan kuwaas oo la sheegay in qaarkood laga fujiwayay inay aqbalaan qodobo badan ay soo jeedeen xubnaha beesha caalamka iyo waliba sidoo kale labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland arrimaha ugu weyn ee laga dooday waxa kamid ah shuruudda labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ay si toos ah u soo hordhigeen oo ku aadan kaalinta madaxweyne Farmaajo oo ku yeelanayo wada hadalada iyo inaysan ayaga labadooda u aqoonsaneen Farmaajo inuu yahay madaxweyne rasmi ah maadaama muddo-xileedkiisa sharciga uu dhamaaday Saciidan iyo Axmed Madoobe ayaa difaacay mowqifkooda kuna dooday in kaalintooda ay qaataan saddexda madaxweyne ee taageersan maamul goboleedyada madaxweynaha xilka ka dhamaaday laakiin qoorqoor lafta garan ayaa difaacay Saciidan iyo Axmed Madoobe waxa la sheegay waxay ku yiraahdeen in labadiin ayaa caqabad ku ah doorashada isla markaana xaaladda yeysan ka sii darin sidaan aan muujino kaalinteena joojiya yareynta shuruudaha cusub sidaas waxa yiri labada madaxweyne Cabdicasiis lafta garan iyo qoorqoor siday ku waramayeen ila wareegto hotelka ku sugnaa qodobka ugu weyn ee laga doodayay ayaa ay noqotay jadwalka shirka doorashada madaxtinimada ay ka maamul goboleedyada sida loogu heshiiyay la jadwalka iyo shirkaasi habka u furmi lahaa doorka Farmaajo iyo maadaama damaanad qaadka fulinta qodobada ka soo baxa waxay ay qodobada ugu waaweyn miiska xalay saarnaa dhinacyada ay ka doodayeen kulankan uu socday 4 saacadood xiriir ayaa la soo gabagabeeyay bilaa natiijo la'aan waxaana la sheegay in waa kii labaad waxaana dhinacyada mar kale ku ballameen kulamo kale is arag ay yeelanayaan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Cabdicasiis lafta garin Cali Guudlaabe ayaa la tashi ugu laabtay madaxweyne Farmaajo qodobada suurtagalka in tanaasul ay ka sameeyaan waxa la sheegayaa beesha caalamka in doorka ugu weyn ay ka qaadanayso kulamadan xalweelista ah oo ay beesha caalamka doonayso in natiijo fiican ay soo baxdo oo aan lagu kala tagin oo guul darro halkan aysan ka imaanin waxa la sheegay xubnahan la tashay ugu maqayn maanta sabti ah markale xalana waxa tagaya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday ayagoo muujinaya in diyaar u yihiin qabsoomida shirarka iyo arrimaha doorashooyinka laakiin waxa muuqanaysa in Puntland iyo Jubbaland inay si tagi doonaan xalane maadaama shuruudo badan ay soo bandhigeen oo aan ilaa hadda waxba aysan ka fulin
haddaba iyadoo saas ay tahay wadahadalladu ay aada u cakiriin ayaa farmaajo lagu eedeynayaa in asagu sabab u yahay fashilinta wadahadallada waxaana soo baxaya macluumaadyo sheegay in beesha caalamka markan ay doonayso inay qaadato go-aano kama dambaysa oo cadaadis xoogan lagu saarayo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday farmaajo. beesha caalamka ayaa la sheegayaa in farmaajo markan ay ku hanjabi doonaan in uu la kulmi doono cawaaqib la xiriira cunaqabateen in lagu soo rogo dhaqdhaqaaqihiisa socdaalkana la yareeyo haddii uusan xalka qayb ka noqon sida ay ku waramayaan. waxyaabaha ugu waaweyn ee farmaajo markan beesha caalamka uga hanjabayaan cunaqabateynta iyo in socdaalkiisa la hakin doono waxaa qayb ka 3 qodob ay soo bandhigeen beesha caalamka oo farmaajo la sheegay inuu ku carqaladeynayo wadahadallada. waxaana ka mid ah kow in ciidanka ilaalada madaxtooyada uu geeyay madasha teendhada Afisiyoni oo shirku ka dhacayo halkaas oo la sheegay in markii amnigeeda meeshaas ay damaanad qaadeen ciidanka AMISOM. soo saarista jadwal aan lagala tashan xubnaha beesha caalamka oo ay villa Soomaaliya soo saartay deetana si sahla ay u baahisay taas oo ka careysiisay labada hogaamiye iyo in furitaanka shirka uusan noqon hal dhinac oo labada maamul Puntland iyo Jubbaland la helo. madaxweynuhu la sheegay inuu ka shaqeynayo shirka uu noqdo mid hal dhinac waxyaabaha ugu weyn uu cuntumi waayay ayaa la sheegay in beesha caalamka ay qayb ka tahay cadaadiska madaxweynaha uu la kulmaya ayaana u muuqanaya mid sii kordhaya. dhinaca kalena wararkii ugu dambeeyay xalay ilaa isaaki magaalada Muqdisho aan ka helin waxay sheegeen abaabul xoogan ay wadaan xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo horkacaya gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. abaabulka xildhibaanada ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay sida ay dooni lahaayeen in ay u keenaan qorshe muddo kordhin 2 sano ah. xildhibaanadan waxaa horkacaya gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal waxaana la sheegay in tiradu ay gaarayso ilaa 120 xildhibaan oo kulamo isdaba joog ku qaadanaya guriga uu ka degan yahay gudoomiye Mursal. waxaana la sheegay in xubnahan ay doonayeen maalinta Isniinta fadhiga baarlamaanka in xildhibaanada si degdeg ah fadhi la isugu yeero. fadhigaas ayaa noqon doona mid aan caadi ahayn waxaana fadhigaas la filayaa in Isniinta uu hortago madaxweynaha haddii aysan xaaladda cakiran wax iska bedelin ay beesha caalamka howshan aysan furfurin. waxaa la sheegay in qorshuhu yahay in madaxweynuhu rabo in shirkan uu fashilmo deetana uu baarlamaanka ku laabto isagoo baarlamaanka ka codsado in muddo 1 isbuuca Afisiyoni ugu noqonayo xalwalisa doorashooyinka. arrimahaasna ay ka socon waayeen labada madaxweyne Puntland Jubbaland saa darteedna baarlamaanku uu qaado tallaabo dastuuri oo ku saabsan muddo kordhin 2 sano la siiyo dowladiisa si loo qabto doorasho qof iyo cod sida ay ku waramayeen ila wareedyo. xogahan ayaa soo xoogeysanaya labadii cisho ee ugu dambeeyay suuqa soo galay. sidoo kale wararka qaarkood ayaa sheegaya in abaabul xoogan madaxtooyada dhaqaale ay ku bixinayso in arrintaasi khudbadda madaxweynaha baarlamaanka u jeediyo maalinta Isniinta haddii aysan wax iska bedelin xaaladda cakiran ee doorashada. waxyaabaha ugu weyn madaxweynuhu ku taamay waxa qaybka inuu guuldareysto shirkan. haddii uu guuldareysto Isniinta ayaa la sheegay in la soo gabagabeyn doono isla maalinta Isniinta ayaanu madaxweynuhu hortagi doonaa baarlamaanka asagoo u sheegi doona wixii dhacay muddo 1 isbuuca teendhada Afisiyoni ku sugnaa. markaas kadibna waxa uu codsan doonaa madaxweynaha sida ay xogtan nala wadaageen xubno ku dhadhow madaxweyne Farmaajo in muddo 2 sano dheeraad ah la siiyo dowladiisa si ay u qabato doorasho qof iyo cod ah. haddii qorshahaas baarlamaanku qalinka ku duugo ayaa laga yaabaa in dalka u horseedo qalalaase iyo fowdo kale hor leh marka loo eego. wakiilada beesha caalamka ayaa dhawaan ka digay in marra la aqbali doonin wax muddo kordhina oo loo sameeyo hay'adaha dowladda ayagoo ku andacooday in mar walba la qabanayo doorashadii lagu ballamay. haddaba iyadoo saas ay tahay dhinaca kale xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya in xubno mucaaradka ku jira lala magac baxay magaca kudlada badbaadada qaranka ayaa ayna ka digay qorshaha muddo kordhinta. kudlada xildhibaanada badbaadada qaran oo labada aqal ee baarlamaanka ayaa war-saxaafadeed soo saareen ayna waxa ay sheegeen inay ka digayeen qorshaha muddo kordhinta ay damacsan yahay gudoomiye Mursal iyo madaxweyne Farmaajo. xildhibaanada mucaaradka ayaa sheegay in saxiixa ay wadaan xildhibaanada qaarkood uu yahay mid aan dalka qatar weyn u horseedi kara fowdana ay tahay. waxaa kaloo ugu digeen gudoomiye Mursal inuu u hogaamsamo waxyaabaha gacanta dalka ku burburin kara sida ay hadalka u dhigeen. wuxuuna sheegay gudoomiye Mursal waxaan kaga digaynaa in isku dayo baarlamaanku uu doonayo inuu ku inqilaabo ana laga yeeli doonin inqilaab walba oo baarlamaanka ah. xildhibaan Mahad Maxamed Salaad xildhibaano ka mid ah baarlamaanka ayaa arrintan soo jeediyay ayagoo sheegay inaan la aqbali karin muddo kordhin aan sharci ahayn. xildhibaanadan oo ina hotel Jazeera ku sugan ayaa dareemaya ololaha xoogan ee magaalada Muqdisho ka soconaya ee muddo kordhinta ah. madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegaya in xoog iyo xeelad uu ku bixinayo waqti badanba sidoo uu fashilmi lahaa shirka ka soconaya hotel Digaale waa shirka ugu weyn ee ka soconaya xerada Xalane oo xubnaha midowga musharax waa xubnaha madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. haddii shirkaas uu fashilmo Farmaajo ayaa la sheegay inuu rabo in baarlamaanka muddo 1 sano ah waa muddo ugu badnaan 2 sano ah uu kordhin la siiyo.
waxaana ila wareedyada qaarkood ay ku waramayaan in madaxweyne farmaajo uu sheegay in la aadi doono doorashada ay soo bandhigeen guddiga doorashooyinka ay horkacaysa Xaliim Yarey ee ahaa doorasho qof iyo cod in la qaban doono laakiin ay doonayaan ugu badnaan sanad iyo 6 bilood in la siiyo si doorashadaas u qabtaan qorshahan ayaana xoogeystay waxaana madaxweynuhu sheegay in maalinta Isniinta la soo gabagabay doono shirka Afisoni haddii aan wax iska bedelin baarlamaanku ay meel marin doonaan qorshaha muddo kordhinta ah inkastoo tallaabooyinkan ay ka digeen xubnaha baarlamaanka wagaag saaxiibayaal warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii subaxnimo maanta Sabti waxaan naga xasuusinaa wararkeena caawa inaan ku falanqeyn doono wax walba oo ka soo kordha dhacdooyinka la xiriira arrimaha doorashada iyo waliba kulamada iyo shirarka soconaya muuqaalkiini maanta waa naga intaas nabadgelyo